fat waxaa la yihahdaa nan dambena taxalasiid baa la yihahdaa. Bariga Africa hadda waxaa loo darboosgareeyey African Union ay u diyaariyeen dowladda Kenya. North Africana waxaa loo diyaariyey Tunisia. Galbeedka Africana waxaa loo diyaariyey Benin, wadanka Benin. Marka waxa weeyaan yani waa seat oo UN Security Council-ka ay fiirsanayaan, laakiin waa nan partners weeyaan. Marka halkaas ayaa danaha bariga Africa, wadamada bariga Africa ku yaala danahooda halkaas ay dowladda Kenya wakiil ugu noqonaysaa oo ugu loo digaraynaysaa gudaha maanta waxa weeye Security Council-ka. Marka kursigan waa kursi aad iyo aad u awood badan oo macnaha lobby fara badan u baahan. Imankana waxa wadanka Kenya waxay heshay yani waxa weeyaan African Union ayaa indhoos garaysay imanka aan kula hadlayo. Waa kursi runtii aad iyo aad u xoog badan weeyaan. Marka bal dowladda Kenya waxay uga dhigan tahay inay kursigan hesho? Dowladda Kenya waxay ugu dhigan tahay guulso hayta weeyaan. Yani wadankan 1963 ayuu xubno qaatay, waa markii ugu horreysay manaa waxa weeye nan permanent seat oo UN Security Council ay fadhistaan. Marka waxa weeye tallaabo hore loo qaaday weeyaan. Runtii waxa weeyaan waxaa boodaa diblomaasiyada wadan Kenya aad u shaqeynayso oo macnaha wadan adduunka laga aqoonsanayo oo macnaha waxa weeye UN Security Council waxa weeyaan waa hay-adda ugu xoogga badan yacni UN weeyaan. Marka meesha macnaha go'aamada faraha badan laga go'aamiyo waa meesha macnaha adduunka macnaha amnigeeda laga helo, waa meesha waxa weeyaan yacni go'aanada weyn ay ka soo baxa ama yacni markii yacni wadanka mar wadamada yacni UN yacni uu keenayo macnaha yacni wad yacni arrimo ka dhimaya wadan kale waa meesha lagu hadlayo cod xoog leh marka meesha ku yimaysaa. Kursigan ama xubinnimadan waxaa kula tartamay Jabuuti baa kula tartantay dowladda Kenya, cod aqlabiyad le bayna dowladda Kenya ku heshay. Marka maxaa dowladda Kenya codkan aqlabiyadda le u suurageliyey baad isleedahay? Marka tusaale kale 73 cod bay dowladda Kenya heshay, Jabuutina waxay heshay 13 cod. Marka maxaa codadka aqlabiyaddan intaan la eeg dowladda Kenya siiyey baad isleedahay ay ku gaartay? Wadan Kenya runtii waa wadan macnaha waxa weeye bariga Africa wadamada ugu xoog badan ay ku jirtaa dhinaca dhaqaalaha. Wadan waxa weeye runtii yacni saxda fara badan dunida kuleh, wadan muddo fara badan wadamada reer galbeedka macnaha waxa weeye yacni hawdaag la ahaa, oo wadan macnaha si fiican looga yaqaan African Union dhexdiis looga yaqaano, oo bariga Africa yacni dad badan rabbi fara badanna way sameeyeen, qaalada Africa ku jiri bariga Africa ku sameeyeen. Marka laakiin wali waxa u dhiman marka codka weyn wuxuu ka dhacayaa yiraa meeshaba ka dhici doona yacni dunida goormaha ka dhacaysa, wali waxay u baahan yihiin marka codka loo qeybo yacni marka la qeybso wadamada xubnaha ka ah yani qaramada midoobay marka saddex loo qeybiyo laba meel kamida wali ay sugeysaa inay u codayso weeyaan. Marka macnaha saddex loo qeybiyo laba meel kamida marka inay u codayaan weeyaan. Marka wali yani house way socotaa yani waxa African Union baad ka soo baxbaxeen, laakiin wali maarta waxay adduunka kale ay u gudbaysaa si marka yani ay u helaan macnaha waxa weye codka ay u baahan yihiin. Haddii kale maxaa dhacaya? Hadii ma fiirisanaysaa hadii macnaha ta ay dhici weydo macnaheedu ay kursiga weynaysaa. Marka wali African Union soo gudbisay weyn kataa. Marka African Union-ka marka qof kale uu soo dirsanayaa mise sidaaba African Union-ka ugu dhamaatay? African Union qaxad waxaa yani waxa weeye African Union imanka waxay u dirtay macnaha waxa wax codka siisay oo macnaha yani u tartamaya kursigaas waa Kenya weeyaan. Macnaha wadamadan yani bari wadamadan qaaradda Africa 54 wadan qaaradda Africa waxay runtii codka siin doonaan wadanka Kenya marka codka codbixinta ay dhacayso. Laakiin adduunkan ku noolna waxa 197 wadan weeyaan. Marka 54 wadan laga sooyo weli wax badan baa ku dhiman walaal ma garatay. Wadamadan bariga Africa waxaa u matali doona wadanka Kenya, waqooyiga Africa waxaa matali doona Tunisia, galbeedka Africa waxaa matali doona Benin, wadanka loo yaqaano Benin. Laakiin marka codka la isugu tagay jabanta goobaha ka dhexaysa waxa weeye yani Afrika saddex kursi u banaan Afrika. Marka saddexdaa kursi waxa weeye waxay u codeynayaan yacni wadajir ahaan bay u codeynayaan. Ninka yacni Benin ka socda waa la wada codeynayaa, ninka Tunisia waa la wada codeynayaa, ninka Kenya ka socda waa la wada codeynayaa, ma garatay? Marka saddexdan dal Afrika saddexdan macnaha musharaxa Afrika ka socota saddexdooda ma mid inuu ka soo baxaa mise saddexdaba inay soo baxaan bay u baahan yihiin mise cod bay u baahan yihiin? Saddexdaba inay soo baxaan walaka cod bay u baahan yihiin. Hadii u baahan yihiin inay hesho waxa loo baahan yihiin inay helaan cod la eg macnaha waxaa marka loo qeybiyo dunida saddexdaa marka loo qeybiyo laba meel kamid dunida cod ka helaan weeyaan. Mid kastaaba qayb kasta? Qayb kastaba ha. Haddii marka codadkaas ay waayaan sidaasuu kursigaasi ku baxay? Haddii marka loo codeyn waayo micnaheedu waxa weeye kursigani micnaha Afrika ay soo degtay keliya ku heleysa waa gartay. Marka markaan usoo gudubno xiriirka diblomaasiyadeed ee hadda ka dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, maxay arrintan uga dhigan tahay xiriirka labada dal Soomaaliya iyo Kenya?
وحيابا بضان بغم عنا يعني وحاوية هارت كورتي انت بضان وحاوية وحاوية مكوين وكتب جمال دانها قالت أفريكا ولي برق أفريكا انو كتب جمويان لكن دولوك كين سيقارة حيابا بضان بيسمين كرتا وحي سمين كرتا هدي أرنت أبضان بضان عنا صوماليا إسكاستان لوبي بكتير كرتا وهي لوبي اسمين كرتا يعني والصومالي لان لوبي اسمين كرتا الصومالي لان جبر صومالي لان إلي مدح بلاني هي شنو لوبي اسمين كرتا يعني وحي ما بضم بيت اسمين كرتا وكان حي اسمين كرتا بداه يعني وحاول السكور كان تلك مركا ودل معنا من بكاء ومعنا السكور تيسر من يعني حبين كاء وأتك سلوب بهاي هاي وتين سلوب بهاي هاي ورأيك سلوب بهاي هاي ومعنا وحي السامين حول السامين أتي حبلا من الهويان يعني.